Booliiska Uganda ayaa sheegay in ugu yaraan 11 qof ay ku jiraan arday ay ku dhinteen dabka kacay iskuul ay dhigtaan arday araga naafoka ah oo ku yaala deegaanka Mukono ee dhaca bariga caasimadda Kampala. Booliiska waxay intaa ku direen in 6 qof oo kale ay xaaladoodu halis tahay isla markaana lagu daweynayo isbitaalka Heron ee magaalada Kampala. Waxaa bilowday baaritaanada lagu ogaanayo waxa sababay dabka saaka ka kacay iskuulka Salaamo ay dhigtaan arday araga naafoka ah. Uganda waxaa ku soo noqnoqday dabka ka kacay iskuulada. Mararka qaar wuxuu bilowdaa dabka shumac ay ardaydu ku dhex shitaan qolalka ay jiiftaan marka ay korontadu ka tagto. Suusir Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Kebel. Moogta macmil in akoonka Safin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees. Safin Akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam. Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo ka sii dooranaya Govin Forum oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Govin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.